بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سأل جدًا بقى. جلسنا وقحيا. سأل جدًا. الحالة كورة بس. أنا كنت وحيوي ما تعرف ما تلاقي شيء كيسو. ليه فتاة كده عم بالكبار ديري. حافظ جبل الساس واي. سأل جدًا بقى. إلهي سبحانه وتعالى وحكبر ينا إنه نسيت أنا نسيت دوشيسة. iyadoo marka ka dambayso ay fatahaadaha dalka Soomaaliya ka jiro gaar ahaan gobolkan Gedo ay marka ka dambayso sii siyaadayaan wax naaqus ah iyo sidinaana haba yaraatee aysan jirin ayaa abwaanka weyn alfanaan Farxaan Xidig oo ku sugan dalka Canada waxa uu si toos ah dareenkiisa kula wadaagay warbaahinta Jubbooyinka waxa uuna dhammaan sheegay inuu dareenka la qabo iyo dhibta ay dareemayaan shacab weynaha Soomaaliyeed waliba asagoo si qaas ah u soo qaatay shacabka ku dhaqan gobolka Gedo haddaba Farxaan Xidig abwaanka Soomaaliyeed oo gobolka Gedo gaar ahaan degmadan Garbaharey mar yimid ahna saaxiibkay qaali ah ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مهيجانكي روبكا كدا أي دلكيني هويو dhibaatooyin badan oo dalkeeni u geystay sida baydhaba iyo galkacayo iyo buurdhoobo iyo baardheere iyo luuq taasoo ummadda Soomaaliyeed ay ku barakaceen oo dhakhtar ku haysan oo meelaha saxdaan iyo meelaha ay ku cunaan aan haysan وليبنا أقدر تهاي دجال كي شباب يدولد كجوتو سي لوجا أفتر لها ما لوجا توقاد لها هي ذا سي مدرس دير مسارني محل سيد الصومالي أول بس كنت الشنيسي جودي يدبت بقى ومد الصومالي دافع دون كجوتا وحنك أتصنع يا أون مرتي سي مرتي تبرع يو سي ولا تنما عن أتصنع يا يدي الدولد بقى إن كلمة دق لجاران gobolada iyo degmooyinka aan soo sheegay ee dibto ay ka socoto siiba walibana kuwa buundooyina ay ka jabayaan oo haddii ay buundooyinkaasi jabaan dibta ay sii kordhayso ayaan leeyahay dadka maaragtay ha loo gurmado oo ha la taageero oo ha loo gurmado ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka jooga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad ayaad ugu mahadsantahay ayaan leeyahay abwaan Farxaan Xidig أبوان صوماليات مؤلف صوماليات فنان صوماليات سيدا هيبهان دادكو اسكو تحراعانا كسو جودو قبلدو وقويقا قارهان ريبور ما أيا وحو كفي عنادي داد بدن أو نسب شيكتو قبل كان قدو سيدا معمولكا قبلكا جبلان سيدا حلبانا جبلان سيدا كوا فدرالكا أفرديو قبل كان كومتلو أيو كفي عنادي وانيكي أقوه الرئي asagoo qurbaha jooga gaar ahaan dalka Canada dareenkiisa la wadaaga shacabka reer Gedo una muujiyo in uu masiibada ku dhacday qayb uu ka yahay sida ay ayagu u dareemayaanna uu isagu u dareemayo waxaan leeyahay abwaan waad ku maadsanta in badan reer Gedana muuqaalkaagan abaal badan ayay kaaga hayaan maadaama aad ka fiicnaatay ama aad kala soo hormartay in badan oo u nasab sheegto gobolkan Gedo balse aanan waxba haba yaraatee dareenkooda la wadaagin reer Gedo ayadoo la og yahay gobolka Gedo dhowr iyo 20 qof inay daadadka iyo fatahaadaha ku nafwaayeen Farxaan Xidig ayaa noqday shaqsigii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee tiiraayada iyo murugada la qaybsada shacabka gobolka Gedo waa anigoo birta calanka oo idin la hadii muuqaalkan soo gaaro si sheer gareeya meel fogna gaarsiiya